rajadiini oo hoos u dhacday, hamigii iyo qabkii oo hoos u dhacay, qaranimadeennii oo daciiftay awgeed ayaa meel walba oo waddanka ka mid ah waxaa dhacay inay dhallinyaro Soomaaliyeed baxaan. Qaxi oo lagu raadinayay nolol ka wanaagsan tan hadda ay haystaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa nasiib darro idinku aad la kulanteen dhibaatooyin ka badan kuwii dalka idinku haystay. Waxaan aad uga xumahay dhibkii idinku dhacay. Waxaan rabaa marka inaan aniga iyo dadka mas-uuliyiinta waddanka aan kula dardaarmo dadka Soomaaliyeed dhallinyaradan qaarkood ii sheegay gawaari socota inay ka iska tuureen, qaarkood noo sheegeen in in ka badan sanad la jir dilay, qaarkood halkan ay ka sheegeen in loo diiday meydkii inay aasaan, qaarkood ay yidhaahdeen ma sheegi karno dhibka aan soo marnay waayo afkuu ma roona. Inteenna mas-uulka ah waxaana laka rabaa inaan ogaano dadkaas dhibaatadaas inaanay ku dhicin, waxaana laka rabaa oo nala gudboon inaan ka shaqayno in waddankan dib loo dhiso, inaan ka fogaano qabyaaladda iyo musuqmaasuqa, inaan ka fogaano ninjeclaysiga, inaan ka fogaano inaan shisheeye u adeegno, inaan ka fogaano wixii waddankeenna daciifiyey. Waa in qof walba oo naga mid ah uu yidhaahdo waxaanu adeegaynaa wax annaga naga weyn, mas-uuliyaddeennu waxay xumbaarsan tahay macnaheenna macno ka weyn. Waa in wasiir walba iyo guddoomiye walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo waddankan mas-uulka ah intuu raxaysa raad kambooni raad casay waa inuu ogaadaa in gabar iyo wiil walba oo mas-uul ah waa inaad ogaataan inay tahay idinka mas-uuliyaddiinna in wiilasheenna iyo gabdhaheenna aan lagu kallifin inay dalka ka qaxaan, inaan maalin walba fiirsan kuwa laga soo xirinayo waddan iyagoo jajaban, iyagoo dhibaataysan, iyagoo caafimaadkoodu daciifa. Haddii dad Soomaaliyeed ay jiraan oo damiir leh oo idaawanaya oo 7-20-kii ama 8-20-kii sanoona soo dhaafay khibrad u leh wixii waddankan uu soo maray, waa inaan ogaanaa inaanan aqbalin wiil ama gabar dambe oo Soomaaliyeed inay marta dhibaatadaas oo kale. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga qaranka ee dalka Soomaaliyeed ka shaqeeya meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, haddii aad u jeedo caawa dhallinyarada Soomaaliyeed halkan isugu timid, waxaad dhibaateeyey dad ajnabiya, laakiin la shaqaysta dad Soomaaliyeed oo jooga meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la rabaa hay-adaha amnigu inay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa kuwa caruurteenna dhibaateeyey, kuwa caruurteenna ka dhigay saylad. Haddii aad Soomaali tahay oo aad adiguna la baxday magefe, waa inaad ogaataa dowladda Soomaaliyeed inay tahay madaasho, waa kaa daba imaan doonaa, waa lagu soo qaban doonaa, waa lagaa jaatayn doonaa, maalin baana cadaalada lagu wareegoon doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan leeyahay kuwa dhallinyarada oo waddankiina kusoo laabtay, waan ogahay anaa soo maray da'diinna oo markaan da'diinna la ekaa qaxay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hamiga iyo saraha adduunyada aad filimada ka daawataan oo aad rabtaan inaad aadaan oo aad u qaxdaan idinku iskama lihidina. Waddan walba oo aad tagtaan waxaad rabtaan inaad u tagtaan inaad un laydinkugu dulqaato. Meesha aad u aadaysaan in laydinkugu dulqaato waa meel aadan idinku lahaynina, waa inaad joogtaan meesha lagugu dabaaldego, meesha lagugu dabaaldego oo maalinta aad soo laabatay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii ay ku imaanayaan jacaylka ay ku qabaan awgeed, waa inaan waddankan wada leenahay, waa inaan Soomaalinimada sharaf u aragno, waa inaan aaminsannahay dalkeennu dal wanaagsan.
وعدين دليلة دل كان دسرعي وعدين كو عيدن كان نقول لها معلمين تنقول لها دقاتير تنقول لها إنجنيرة تنقول لها دبدبس كشغل لها وعدين كو مدحد مستقبل كصومالية نقول لها بري وعدين كو جامعة لها كصوبح لها ولو ريق لها حكم كمستقبل هدي إذن كو أتكع عرتان نرشحون أو دلقين أتكو عرتان وأنت سويتان يا كسويتان دلقين وذين بس إذن كان لبات انجراء وحوغلة ومرخين حوغلة يهين ومسكحدين عافما ضغطا إذن كان دبت الصوار كي أقاضي إن عن القبيل يكو حيوة إذن كدم إيمان كريم إذن كان أقاضي إن غلغل عن حبس إذن كسو دين كريم إذن كان سوء أقاضي إن سيد الكلية القف لقوبة بارين كرو أي تاهين قرن ربسو إذن كده بيجي من ميان مقل من هنا فلسطين دم وعن الله يا دل كي نكسر دوادا وغنسر دوادا إن ميلي أدو سعتين أو كلا هل كانت كبكتا دل كانت فلسطين كو إذن كوا وينا ترادان قبيالات دي مصوما سوقيا لاروشكا ينن جعليسي الله أقبل منه إن ترادان أنك صوى عرقناي ميلان دل كان أحين سيدي اللي سوى تحيفي اللي سوى قميس ميالي إنه مردن بإنا قحنا هذي آني جرين رجو أنك رجالي أبورينا وحاند الله أنه يكسر دوادة صوماليا أصب هي رجال أصب إنت أتكسكو فعن ربا دمان دلك صوماليا دينا نشاكو بلال بيجوغان وين أنك لا دورنا نلشي صدق كيسان ولا صدق دافي وحيدني عرورتين نقحان حبت دوني دعو قرعي اللي يجران إنكو مني ايكو تكرفشو نلشي يحوالها دلقا صومالي دو ميلو ربي جوغان لو أرقيني جدك دولد كليتان دولد هدنسكو إنكو هرمران يينا نقبلنا نرل أصبقو آه ما أقبل إنه مردم بو إن عن دنيا كهوز مرن وحن لسنا إن دل أنا جو أن لا ماي وحن زمان لسنا إن مستقبل وحن لسنا إن سومالي أن لقى عارين إلقو صعود تلكن ده كيس إسكو أف كي دين تيهين إسكو دكان كيهين إسكو ميد كيهين ودول كاسوي إلا هسي وبدأ يبرع كاسله وخيرات نوع والبقى والدرجات كيرين إن إذا كيسي بدها كل رمضان قارنا حبسية دونه ذي كجيران وهي كتر جميزة عدة آن نخوني لكن هذا هو بشارين يا أنا كو كتر جميزة هدفك ومدعوين هنو كو قامي يدلك هدي إلهي يرادو صوماليا وحين نخوني سامير وصو أرضو وحين نخوني سامير دونه ذي سقوط مادو waxay noqonaysaa meel dadkeeda lagu xiseeyo meel walba ay tagaan sharaf iyo karaamo waxaan idin ballan qaadayaa inaan ku socono dariiqii horumarka qof walba soomaaliyeed oo hore dhib u arkay waxaan leeyahay waxa la soo gaaray dariiqii dhibka looga bixi lahaa uu muuqdaa iftiinka hal adkaysto laakiin qabyaaladda shisheeye kalkaalnimada iyo laalaabka waa tii na geysay meesha aan joogno kulligiin iska diida ha yeelina sababtu waxa ay tahay qofkii idinku daya mar kale in idinku rido dariiqii aad ku tagteen liibiya dariiqii xabsiyada laydinku iibsanayay dariiqii hooyooyinkiina iyo aabihiina idinka laydinku kala gooyay waxaad ku tiraahdaan annaga soo aragnay gudcurkaas ma aqbalayno waxaan qayb ka nahay soomaaliyeed cusub waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan idinkoo mahadsan dhalinyaradaas dalkooda ku soo noqotay waan rajaynayno qaarna inay ciidan noqon doonaan qaarna ay dhakhaatiir noqon doonaan qaarna ay injineero noqon doonaan qaarna ay ganacsada noqon doonaan qaarna ay dowlayaal noqon doonaan qaarna ay madaxdii mustaqbalka noqon doonaan waxaan leenahay meel walbooda leenaha isku arkay
waxaan leenahay waxaad idinkuna xambaarsantihiin iftiina inay taariikhda Soomaaliyeed hore u socoto horena ugu socoto si wanaagsan.